madaxweyne ku xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siili ayna weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda somalilan ayaa waxay maanta si rasmiya xariga uga jiray isbitaalka geeska afrika oo noqonaya xarumaha caafimaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada boorama. madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siili iyo golihiisa wasiirada ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan isbitaalka geeska afrika uu ka kooban yahay, waxaana uu sheegay in isbitaalkan uu yahay mid si weyn loo qalabeeyey, isla markaasina baahida caafimaad ee bulshada gobolka awdal wax badan ka beddeli doona. isbitaalkan geeska afrika ayaa waxaa hirgelisay jaamacadda caalamiga ee honta national university, wuxuuna qayb lixaadle ka qaadan doonaa horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal iyo sidoo kale ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddan wax ka barta halkaasi lagu tababari doono. madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siili iyo golihiisa wasiirada ayaa isla waxay maanta ay ka qayb galeen qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa jaamacadda hon international university oo ka kooban 39 arday oo ku kala qalinjebinayay kuliyadaha kala ah nursing, midwifery, public health officer iyo sidoo kale nutrition. munaasabaddaasi oo ka dhacday hoteelka haldoor ee magaalada boorama ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay. maxamed cabdi ismaaciil oo ah gudoomiyaha jaamacadda hon iyo sidoo kale baaje cumar maxamed oo ah gudoomiyaha boorka ee jaamacadda hon oo iyagu ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen: waxaan u fadhinaa dafcadii saddexaad oo isugu jira 4 baaj: public health officer, nutrition, nursing iyo midwifery. isbitaalkan markii aanu furaynay iskamaanaan furin, laakiin waxaan qabaa inaanu micno ku furnay. markaanu isbitaalkani wuxuu ku yimiday markii aan baadhis ku samaynay baahida caafimaadka ee gobolka awdal ka jira oo aan weli sidii loo baahnaa loogaha qabtirin bulshada. ujeeddada labaad ee isbitaalkan u furnay wuxuu yahay ardayda jaamacadda hon international university si ay ugu helaan baratikaal tayo leh. waxaa ka mid ah cisbitaalka hadda laga waramayo, cisbitaalkaasoo aan filayno sida ay ka dhawaajisay bahjab inuu soo kordhin doono tayada waxbarashada ee jaamacadda hon. aniga oo ti raacayna rejistaraalka ama diwaanhayaha guud ee jaamacadda dukumentiga oo ku soo gudbiyey inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa ee qalinjabineed, annagoo tixraacayna dhammaan shuruudaha u yaala wasaaradda waxbarashada ee somalilan iyo caalamkaba, waxaan idinka markacaynaa dhammaantiin dhammaan qalinjabiyaasha 91 arday ee maanta halka ka qalinjabinaya inaad dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa. maanta laga bilaabana aad tihiin qalinjabiyayaal ka qalinjabiyey digriyada kala duwan ee ka mid yahay human nutrition, public health officer, nursing and nutrition. waxaan uga duwannahay jaamacadaha kale saan aaminsanahay markaan marayno digriiga koowaad researchiga. jaamacaddayda researchiga isoo bartay, haddayna taa ahayn iima suurtowday inaa buuggan ku hambiyo, qoro, kana miro dhaliyo. waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa macalinkaygii researchiga cabdirasaaq suleymaan iyo supervisorkayga dr henol igu bushgareeyey culays ay lahaan jirtay, laakiin maanta waan dareemayaa faa'iidada lahayd. thank you so much. this graduation day is so unique that we have opened one of the biggest hospital in Awdal region which is called Horn of Africa Hospital. the other amazing thing we are going to have is this is the third graduation ceremony which is going on. we have students who are the mother and she is her child. we have husband and wife, they are graduating together, which make it one of the most important amazing situation. horaba waxaan u ahaa shaqaalaha caafimaadka, maanta inantaydi way igu soo birto soo gashay qaybta caafimaadka. maasha allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaana ka socdaa qaybta dila ka soconaa dila inaan ka soconaa labadayaduba. profesor maxamed ala bari, qaasim sheekh ibraahim tubac iyo profesor yaasiin qalilo oo ah maareeyaha hay-adda asarda iyo mas-uuliyiin kaleoo munaasabadda qalinjabinta ka hadlay ayaa waxay hambalyeeyeen ardayda qalinjabinaysa. wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee somalilan oo sayna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay: jaamacadda honna waan ku hambalyeynayaa maadaama jaamacaddii ay ku soo kordhiyeen oo ay magaaladiina ka furan cisbitaalkii saaka madaxweyne ku-xigeenku furay, kaasoo idinkii qolooyinkiina qalinjabinaya iyo qolooyinka mustaqbalka jaamacadda wax ka baranayaba ka caawinaya in cilmigii ay maxaa yidhi theory-ga ku baranayeen practical-na ay maxaa yidhi ku arkaan.
madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siili oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu yiri: waxaa runtii maanta farxad weyn aniga iyo intii la socotaba nooca maanta inaan ka soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Geeska ee ku sultan caafimaad culayska saartay inay qaybta caafimaadka qarankan ka taageerto. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore hambalyo iyo ducaba isugu darayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda